madaxda galmudug ayaa maanta saraakiil sare oo ka tirsan hay'adda UNDP waxa ay kulan kula qaateen magaalada Cadaado waxaana ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed oo laga fulinayo deegaanada galmudug iyo dib u dejinta qoysas badan oo ku barakacay abaarta madaxweynaha ku xigeenka galmudug gudoomiyaha baarlamaanka wasiirada ka tirsan maamulka iyo mas'uuliyiin kale ayaa xarunta madaxtooyada Cadaado kulan kula qaatay madaxda UNDP ee Soomaaliya iyo saraakiil sare oo maanta soo gaaray Cadaado iyagoona kulankooda diirada ku saarayay arrimaha dardargelinta taageerada galmudug oo hadda meelaha qaar abaare darani ka jiraan maxamed xaasha abdi madaxweyne ku xigeenka maamulka galmudug ayaa kulanka ka dib u sheegay warbaahinta waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo ay saraakiishka UN-ka kala hadleen waxaana uu tilmaamay inay mashruuc dhowr ah u ballan qaadeen runtii sida ay la socotaanba galmudug waxay ku socotaa horumar iyo dariiq fiican oo sax ah waxaan ka wada hadlaynaa maanta mashruucyada horumarinta galmudug iyo mashruucyada abaarta oo galmudug laga qabanayo runtii labada mashruuc oo ahaa labada mashruuc oo focus ka ansaarnay waxyaabaha maanta aan ka wada hadalnay oo isla garanay waxa kamid ahaa sidii maaragtay barnaamijyada ilaa hadda loo qabtay oo horumarinta galmudug ama GBLG ama waxyaabaha la midka hore loogu sii qaadi lahaa magaalooyinka kale oo galmudug sida degmada Gaalkacyo oo kale annagoo isla garanay maaragtay in sida ugu dhaqsaha badan looga bilaabi doono hadduu la yiraahdo iyo degmooyinka kale maaragtay oo ayagana loo dhisi doono consolka sida maaragtay Hobyo Balanballe iyo Cabdiwaaq ayagana sanadka dambe loogu dari lahaa in arrimahaas mashaariicdaas loo qabto runtii waxaan kale oo ka wada hadalnay mashruuca deegaaminta dadka reer galmudug oo abaartu ay saameysay oo meelaha kala duwan u qaxaya ayadoo maaragtay mashruucaas hadda ka horna qayb ka mid a ay ballan qaadeen rabaa inay fuliyaan aanu ku heshiinay maaragtay mashruucaas maamulka sii hawshiisa inay gacanta wasaaradda deegaanka oo galmudug ay ku jirto runtiina maaragtay arrintaas iyada ah waa arrin aad iyo aad u fiican waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan abaarahana inaan wax uga qaban doono howlahaas oo dhan loo qaban doono runtii waxaa jiri doona mashaariic lagu qodayo ceelal oo noo ballan qaaday oo lagu sameynayo caws xirmooyin si xoolo maadaama xoolo leynaha annaga oo dadkeena inta badan xoolo ay dhaqdaan si xoolaha ugu helaan caws markii uu duu roobka la waayo deegaanada galmudug ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada Soomaaliya oo ay abaarta dabada dheeraatay saameynta weyn ku yeelatay iyadoona muddooyinka ugu dambeeyey ay dadka reer guuraaga ay ka hayaamayeen Liibaan Axmed Cabdi Kalsan TV Cadaado.